وسيرك ورفافنته دقن كيو عيجلنت الجمهورية الصومالية لأن مدن عبد الله محمد داهر عكسي أي وح أو كلهم بلارن لي شيء قيبو كم ذا شغال وينها وسارد ورفافنته يو عيجلنت كلهم كاسي أي وسيرك هي شغالها أو لب وسيرك يكو هلني وسيرك حجينك وسارد شكر حرد إسماعيل أجسمها جود محمد علمي هذا هي ماريا تلفيش كقرنك خضر حسن علي قاس وحي كجود هلين عبد شوين شغالها قارئ كم وشين لنا عجنوينك يو هولوه ذا كدب مركي wasiirku uu dhameystay kulankaasi ayaa warbaahinta madax banaan waxa uu uga jawaabay su'aalaha ka weydiyeen kulankaasi iyo cabashooyinka shaqaaluhu ay muujinayeen iyo arintu waxa ay ku dambeysay Cabdulla Maxamed Daare Cuksi oo ka hadlay kulankaasi uu la yeeshay shaqaalaha iyo cabashadaasi waxa ahayd ba waxa uu yiri qol iyo dhowr iyo soddon qof oo shaqaalaha wasaaradda 600 iyo dhowr iyo soddon ka qof dhammaad ku arkeen 600 qof halkan oo mudaharaadsan waxa aan ku sheegayaa inay jiri karto qashaqaalaha qaar cabanaya gudiyaan u saarnay inaan reform ku sameyno cadaaladooda sugnaadaan isku dayna gudiyadaasi wasiirku xigeenkii hore chairman ka jiray agaasimaha guud iyo maareeyaha iyaba ayaa ku jira gudiyadaasi waxbay soo gaamiyeen waxa ay soo gaamiyeen ee reformka ee cadaaladu sameynta shaqaalaha dhexdooda ayaa laga yaabaa inay ka soo bixi karto wax ay qaarkood dhibsadaan waxa ka soo bixi kara khaladaad waxa ka soo bixi kara in inta badan ay xaq tahay oo ay fiican tahay imikana afar intii ay doonto ha qaadato laakiin waxaan anagu diyaar nahay inaanu saxno oo aanu hagaajino waanay saxmaysaa imikana iyagaanu diray 7 qof oo dib u jeegaraya go'aankii guddida iyo sida gudidu wax ugu xasoortay markale wasiirku waxa uu ka jawaabay warfaafintu inay tahay meel aan sinaba u qarsoomayn oo cabashadeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeedu intuba yihiin kuwa cadcad oo aan sinaba loo dafiri karin saxaafadda madaxa banaaneed oo adigu aad ka mid tahayna waa ka mid wasaaradda warfaafintu 600 waa ka mid TV iyo muraayada la iska arkay leedahay jaraa'id bay leedahay website ay leedahay qofka warfaafinta jooga waa 20 jir mudug jooga waan idinay oo ilaahayba uma xil qarin marka ninkaasi sax wuxuu leeyahay iyo khald wuxuu leeyahay iyo wanaag wuxuu leeyahayba waa qof shaashad taagan oo waa la wada arkaya laakiin ma jirto wax la buunbuulinayo mooyaane cabashadu waa wax caadi ah bini'aadmiguna way kala caban karaan mar hadii la isxukumana cadaalad iyo cadaalad darrada waxba soo bixi karo wixii soo baxa waa laga wada hadlayaa in la dhameeyo waa nagii ku heshiinay